kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Alansida Media. Fadlan hadana ku cusubtaa subscribe sar gombeel ku furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog. Xog xasaasi ah madaxtooyada filla Soomaaliya oo digniin culus u dirtay siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsanaa magaalada Garowe. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ninka lagu magacaabo Cabdi Saciid Muuse ayaa ugu digay siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka ahi inay siyaasadeeyaan arrimaha ciidamada qaranka, isagoo ka jawaabayay eedeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan midowga musharaxiinta u jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Shirka ka socda Garowe ayuu sheegay in ciidamada dowladda dhammaantood ay yihiin kuwa dalkani u dhimanaya oo lagu kalsoonaan karo. Eedeyntaasi ayaa si gaara waxay filla Soomaaliya u taabatay hadalkii ka soo yeeray Master Sambalul Sheikh, isla markaasina si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo tiimkiisa ay ciidamada qabiil qabiil u kala saarayaan. La taliyaha Farmaajo waxa uu sheegay baaqa siyaasiyiinta xildoonka ahi ee rajada kale filla Soomaaliya inaysan siyaasadeyn arrimaha ciidamada, isagoo sheegay in uu ka digayo inay siyaasadeeyaan ciidamada qaranka ee iminka bannaanka ku dhimanaya. Markii aan imaanayay waxaa la dhahayay reer waayo, waa caadi dadka markii ay jago rabaan in la dhaho waa reerkee, laakiin yaa dhimanayo waa ciidanka marka dowladda ciidamada, xataa haddii ay ka yimaadaan buu hoodle ama jalalaqsi, waan ku kalsoonnahay, ayuu yiri la taliye Cabdi Saciid Muuse oo ah garabka madaxweyne Farmaajo. Hadalka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Cabdi Saciid Muuse ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen in uu arrimo siyaasadeed u adeegsaday ciidamada kuna weeraro dadka ka aragtida duwan. Sidaasi hore waxa uu sheegay madaxdii hore ee qaranka sida Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaasina sheegay kana digay in filla Soomaaliya ciidamada xoogga dalka ay u adeegsato danahooda gaarka ahi. Dhinaca kale, warmurtiyad laga soo saaray shirkii magaalada Garowe isla markaasina lagu soo kala tagay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka madasha aragti wadaaga ee Mahadka Heritage, kaas oo socday muddo 3 isho ahi. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka, gudoomiyaasha labada aqal, 3 ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, xubna ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka, ururada bulshada rayidka, iyo xubna kale halkaas lagu casumay. Madasha oo ay ka qayb galeen in ka badan 700 oo ruux ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, amniga, dhammaystirka dastuurka dalka, iyo qabashada doorashooyinka qof ii cod ahi marka la gaaro sanadka 2025-ka. Yagleelidda dowlad shaqaysa waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 5 qodob. Dhammaystirka dastuurka ku meel gaarka ahi ee Soomaaliya kow, madasha ayaa bogaadisay dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo guddiyada madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka, kuwaas oo sameeyey daraasaad qiimo leh soona bandhigay qodobo xasaasi ah oo la xiriira dastuurka. Arrimaha taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran, laba madasha ayaa dareenka muujisay kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee ka dhexeeya labada heer ee dowladda. Madasha waxa ay garowsatay dhammaystir la'aanta qodobada federaalaynta ay sabab u tahay khilaafka, waxaana ay ku baaqeen qodobo xal u noqon kara arrintaasi. Arrimaha amniga qaranka, 3 madasha waxa ay bogaadisay ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo Daacish, hase yeeshee waxa ay ka xun tahay in aan la dhaqan gelin heshiiskii amni ee ay gaareen dowladda federaalkii dowlad goboleedyada, kaas oo lagu saxiixay bishii May ee sanadkan 2017 magaalada London. Arrimaha doorashooyinka dalka, 4 madasha waxa ay soo dhaweyneysaa geeddi socodka siyaasadeed ee doorashooyinka ee ka soo bilowday dhuusamareeb 1-2-3 kuna dhammaaday 17-dii bishii Sebtembar filla Soomaaliya, hase yeeshee madasha ay ka walaacsan tahay kala aragti duwanaanta ka taagan hirgelin la'aanta heshiiskaasi. Ugu dambeyntii, madasha ayaa waxa ay u mahad celisay maamul goboleedka Puntland iyo shacabka sida diiran oo ay u soo dhaweeyeen ka qaybgalayaasha madasha aragti wadaaga ee Mahadka Heritage iyo madaxda Heritage sida ay u soo agaasimeen shirkani. Si kastaba ha ahaatee, gebi ahaam shirkaasi oo maalmahan halkaasi ka socda ayaa lagu soo gabagabeeyay musharaxiinta mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ku soo laaban doono xilli filla Soomaaliya digniin culus ee u soo dirtay musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiya wax ka bedel qodob ka mid ahay dastuurka u yaala Hirshabeelle, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulankoodii 13-aad kalfadhigoodii 1-aad uu shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, ahna gudoomiye ku-xigeenka 1-aad Siraaji Sheikh Isaaq oo ajendihiisu ahaa dhammaystirka doodda dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka oo tixraacaya soo jeedin iyo warbixin guddiga dastuurka ayaa dood ka yeeshay ilaa 5 qodob oo dib u eegistooda baarlamaanka la horgeeyey.
ugu dambeyntii xildhibaanada ayaa cod gacantaag ahay ku ansixiyey qodob ka mid ahay qodobada ay ka doodeen oo ah mas-uulkii u hoggaansami waaya u yeeridda baarlamaanka ay xildhibaanada xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad siraaji sheikh isaaq waxaa codaysay 60 xildhibaan waxaa ogolaatay 53 mudane 4 ayaa diiday halka 3 ay ka aamuseen waxaana guddoonka ay sheegeen in uu ansax yahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya sir xooggan oo la qarxiyey sanbaloolshe oo shaaciyey in hub badan laga saaray madaxtooyada filla soomaaliya islamarkaas in loo qaybiyey shacabka ku xiran madaxweyne farmaajo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe oo ka hadlay shirka madasha aragti wadaaga ee garowe ayaa soo hadal qaaday arrimaha ciidamada iyo ammaanka guud ahaan dalka sanbaloolshe ayaa markii hore ku eedeeyey dowladda federaalka soomaaliya uu hoggaamiyey madaxweyne farmaajo inay siyaasadaysay amniga dalka iyo dhismaha ciidamada qaranka taliyihii hore ee nisa sidoo kalena haatan ka mid ay siyaasiyiinta mucaaradka ugu xooggan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne farmaajo hubka culus ee lagu taageeray loo dhiibo saraakiil gaar ahay kuwa kalena laga ilaaliyo sida uu hadalka u dhigay kuwaasi oo ah beeshaha iyo saraakiisha ka tirsan in laga ilaaliyo gebi ahaanbo sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in toddobaadkii lasoo dhaafay dhismaha madaxtooyada laga saaray hub uu sheegay in loo qaybiyey dad shacab ahi waxa uu yidhi hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacab ahi loo qaybiyey markhaatigeeda annaga ayaa hayna ayuu yidhi sanbaloolshe islamarkaasina meel fagaara ahi ku sheegay siyaasiga caanka ah ee cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka ee soomaaliya inay ciidamada u kala saartay laba qaybood isagoo tilmaamay in ciidamada kooxda al-shabaab kula dagaalamaya gobollada hiiraan iyo shabeellooyinka loo yaqaano tuugo halka kuwa kale ee ka yimid gedo galdogob caabud waaq buu hoodle iyo deegaano kalena loo yaqaano kuweenna ama kuwa qaranka taas oo ula jeedo saraakiisha ciidamada ku beel ahay madaxweyne farmaajo inay qaran yihiin kuwa sida weyn u xuraynaya al-shabaab ee beesha hawiye u badan loo yaqaano tuugo nidaamka dhisidda ciidamada ballanta waxay ahayd in la isla ogaado hase yeeshee waxaa jira ciidamo aan la ogeyn oo loo diray eritriya madaxweyne farmaajo markii uu imaanayey waxa uu ciidamada u kala saaray tiimkeenna iyo tuugada ayuu sii raaciyey hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horay musharaxiinta mucaaradka ay ugu eedeeyeen dowladda dhexe inay ciidamada u adeegsanayso arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ee 2020-ka oo ay weli isku khilaafsan yihiin labada dhinac waa mucaaradka iyo filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee meel fagaara ahi ayuu ku ceebaystay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay hubkii qaranka loogu talagalay inuu u qaybiyey dad shacab ahay asiga taageersan dhinaca kale turkiga oo shaacisay khasaarihii soo gaaray injineeradii maanta la qarxiyey ee duleedka magaalada muqdisho dowladda turkiga ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaarihii dhimashada iyo midkii dhaawaca ee shaqaalaha turkiga ee dhismaha ka waday waddada u dhexaysa muqdisho iyo afgooye ka soo gaaray qaraxii lala beegsaday maanta qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa oo ismiidaamin ahaa lagula beegsaday injineeradooda waddada u dhexaysa muqdisho iyo afgooye bayaanka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 4 qof oo uu ku jiro sargaal turkish ahi sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 4 qof oo kale oo turki ahi sidoo kale dowladda turkiga ayaa sheegtay inay cambaaraynayso falkaasi qaraxa ahaa ee lagu weeraray injineeradooda u shaqaynaya shacabka soomaaliyeed iyaga oo sheegay inay dadaalkooda sii wadi doonaan si kastaba al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday injineerada turkiga iyada oo weli aysan ka hadlin dowladda federaalka soomaaliya qaraxii halkaasi ka dhacay ee khasaaraha soo gaaray ciidamadii harmacadka ahaa ee waardiyeynayay nimanka injineerada ee dhisaya waddadaasi dhinaca kale duqeyn xooggan oo lala beegsaday xarunta idaacadda al-shabaab ee leedahay khasaare xooganna soo gaaray diyaarado dagaal nooca aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeyn culus ku beegsaday xarunta idaacadda al-shabaab ee andalus ku leedahay deegaanka kuunyo barrow ee gobolka shabeellada hoose dadka deegaanka ayaa ku warramaya in ay maqleen jugta gantaalada lagu garaacay xarunta idaacadda andalus ee ku taala deegaanka kuunyo barrow waxaana duqeynta cabsi badan ku beertay dadka deegaankaasi duqeynta lala eegtay xarunta idaacadda ayaa sababtay in burbur xooggan soo gaaro xarunta iyo qalabkii ay ku shaqaynayeen idaacadda andalus oo wararka ku baahisa afka kooxda al-shabaab isla markaasina deegaanadaasi laga dhagaysto dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda maraykanka oo loo malaynayo in duqeynta fulisay ayaa ka hadlin weerarkan xalay lagu qaaday xarunta idaacadda andalus lamana oga weli khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyntaasi
duqeynta lala eegta ururka al-shabaab ayaa noqonaysa duqeyntii ugu horeysay ee ka dhacda gudaha Soomaaliya sanadkan waxa ayna ku soo aadaysaa xilli dawladda Mareykanka bilowday in Soomaaliya kala baxdo ciidamadeeda dalka ka joogo si kastaba ha ahaatee idaacaddii afka al-shabaab ku hadlaysay isla markaasina wareysiyada ka qaadi jirtay dadka ismiidaaminaya isqarxinaya ka hor inta aysan soo bixin ayaa gabi ahaanba dukum daakum laga dhigay calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad magu cusub tahay maasanid